so as in waxaan qof kasta ku dhici karaa. No one is immune to mental illness. Ilaahay una ka badbaadiyay, but even you ma ogtid berito waxaad noqon doonta. Yes, so addiction waxa waa cudur dadka they don't want to, badnidooda way rabaan inay joojiyaan but ma joojin karaan, so they need help. So dadkiina caawiya, bring them to the meelala jira qof waalan wax la dhaho ma laha, qofka condition uu qabaa asaga ma aha. So farinteydi waxa waaye mental health waa wax weyn, as in waa la qarinayaa most of the time, laakiin yaa la cabsanin, hanoo imaadan. Yes, it's ma aha waali keligiisa, depression aa jira, anxiety, so many things. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يو أذبا إني سلامينا ملك سودا دونك جوكتان وولالكين سفير كإسلامك وما أنت جعل هذه برامج كدوان برامج هذه هراء إن إلا وذاقنو ما أنت وحان كسوغن نهاي سرينا هوسبيتال وحان لسوغن نهاي ولاشين دكتوريسو فردوسو حسن أو أحمل كيلها سرينا هوسبيتال وميل لغو حنانيو oo dadka looga jaro muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Qaybta kale sidoo kale wuxuu qabtaa dadka miirka la ama maskaxda ka yara waalan in dib lagu sameeyo refreshment ama dib yacni dhaqan celin ay ka ruuxdo lagu sameeyo oo la dejiyo oo yacni loo sameeyo daawooyin badan insha allahu tacaala. Walaashay Firdowso waa kusoo dhoweynayaa marka hore Dr. Reyso kadib waxaan rabnaa inaan iskana sharaxdo horta Firdows waa tuma. So magacaygii waxaa waaye Firdows Xasan, waxaan ku takhasusay dhaqtarka maskaxda psychiatry, meeshaan aan maamulayaa Serene Hospital aan dhahaa Karen aan joognaa. So majorly addiction aan ku jirnaa, addiction substance abuse, but wax walba waan dadka dhanan waan qaadanaa. Maasha allah, allah ku barakeeyo Firdows. Waxaad noo sheegtaa markii ugu horeysay aad xaruntan Serene Hospital la furay. So waxaan furnay 2019 ka, waxaan furnay it was rehab amalan u bilawne. So Serene Rehabilitation Center ahead, meel kale aan joognay, meel laakiin uu yar yahay, so meel weyna u soo guurnay last year. Maxaa kugu dhaliyay inaa meeshaan furto? So one, waxaan u furay waa waxaan dhiganay, it's my profession. Two, na waa loo baahan yahay. Yes, I think maalimahan guri walba Soomaali at least is one person addiction qabo, mental issue, depression, wax una trauma, there's problem badan jira. So it's a needed thing, waa loo baahan yahay. Yes, ma muqaadaraad horta muqaadaraad nuuc kasta oo sigaarka, jaadka, mase hal nuuc kaliya waay muqaadaraad dadka laga jaro? No, everything. Kininiyasha, sigaarka, jaad, qamrada, anything, waxa dhan la isticmaalo waan ka jarnaa dadka. Marka aad hawshaan watay tira ahaan intaad ka jarta ma garan kartaa? At least 500 dad, 500 qof aanu imaaday admissions san u bilaawnay ilaa haddan. Yes, ono program keena sameeyeen. Yes, marka ma dadka ayaka lagu hodo ku imaada mas dad baa keena? Families, dadka waa la keena most of the time because qofka addiction ka ku jira asaga waa dependent, maskaxdiisa already waxaasa ku jira. So suusu keena way adag tahay, one or two dad way iskeenaan, but majority families are keena. Dadka meesha ku jira hadda waxaan ku aragnaa inay dad Kenyaana ku jiraan, waxaan aragnaa Soomaali inay ku jirto oo dadka qurbaha ka yimid ah. Marka Soomaalida iyo Kenyaanka meesha waa u siman tahay, iskasta way imaan kartaa? Yes, so anaga waxaan u furnay Soomaali, aan u furnay awal hore, but now customerkeena badan fiya dadka Kenyan, we have a lot of them, way noo imaadan. So qofkii noo imaada ma diideyno. Waa maasan tahay. Intaad hawshaan watay ma aragtay dad Soomaaliyeed oo aaggaaga shaqadan oo kale ka wada oo hawsh ganacsi loo baahan yahay handal bulshada anfacaya wadaa, marka dad Soomaaliyeed hawshan wada ma aragtay? Yeah, way joogan, I think way buuxaan, but aniga waxaan ka hadlayaa keygii. Yes, yeah. No, aniga una, as in I have to talk about keygii because one huba wuxuu yahay. Yes, okay. Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad islii iyo xaafadaha Soomaalida ku badan tahay waqooyi bari Kenya inaa geysid ma laga yaabaa? No, so anaga waxaan u furnay meeshan you need to be away from the problem. So meesha waxaa mogoka lagu gadeeyo next week ma ka furan kartid. Waxaan meel fog u geeday, father you are the better. Maasha allah ku barakeeyo. Shaqaalaha ku shaqeeya guud ahaan waa imisa? Way badan yihiin. Waxaan qaadanaa doctor, psychiatrist, medical doctors, waxaa noo jooga nurses, waxaa noo jooga psychiatric nurses and general nurses, waxaa noo jooga cooks, cleaners, security, counseling, wax badan.
Yes. People work in shift, so 24 hours and furanahay. Okay. Yes. Way hey. And hospitalada kale ee Kenyan ku leeyihiin adoo maadaama qof Soomaali tahay ya xiriir leedahay oo dhanka aad ka shaqeysana ka shaqey. So we have referral and samina all mental hospitals one we have a referral system. So markay wax qof meesheen u baahan way noo soo diraan ayaga hadaan helno qof ayaga u baahan oo u dirna. So we work with collaboration with different organizations. Mashallah Allah ku barakeeyo. And taladaada guud ee bulshada Soomaaliyeed maadaama meel ee bulshada Soomaaliyeed intooda badan u badan yihiin ay tahay taladaada guud aad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay meeshaan u imaadaan maxay tahay taladaadu ama fariinta aad u direysaa bulshada Soomaaliyeed so fariintaydi waxa waaye mental health waa wax weyn as in waa la qarinaya most of the time laakiin yaa la cabsanin hanoo imaadaan Yes, it's maha wali keligisa depression ajira anxiety, so many things. At a parenting, at a iyalka malimahan they're affected. Yes. So meshan an chogna anytime ano bahantin, just call. Marka bulshada Soomaaliyeed maxaa tala sii lahayd qofka jaadka cunaa tusaalahaan waa la ceebayaa waa la caayaa qofka waalan waa la dhagax tuuraa waa la tuuriyayaa qofkii waalidiibu ka sii darayaa maxaa tala sii lahayd bulshada Soomaaliyeed so as in waxaan qof kasta uu ku dhici karaa no one is immune aldaha to mental illness ilaahay una ka badbaadiyay but even you ma ogtid berito waxaad noqon doonta yes so addiction waxa waa cudur dadka they don't want to badnidooda way rabaan inay joojiyaan but ma joojin karaan so they need help so dadkiina caawiya bring them to the meela la jira qof waalan wax la dhaho ma laha qofka condition uu qaba asaga ma aha yes markuu fiicnaado dego very nice people way mashallah allah ku barakeeyo waa barnaamij qurux badan oo la yeelanay walaasheen firdowso xasan dhigtoorad maamusha Sareen Hospital oo ah meel lagu dabiibo ama lagu daryeelo walaalaha miyirka ka xanuunsan ama dadka muqaadaraadka cuna. Barnaamijka quruxda badan intaas ayaan jeclaanay inaan ku soo koobno. Intaan dib dambe isaga imaan doono barnaamijkan barnaamij la mid ah. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.